shalay galankii hore ay burburay wadahadaladii ay garwadeen ka ahaayeen labada gudoomiye ee golaha wakiilada ee goorteeda Soomaaliland kuwaas oo dhaxeeyay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliland kaas oo dhaxdhaxadintoodu ahayd il sharci wadahadjoodkan oo laga saaray gudigii salqaatay isugu jirtay badh dhaqameedka ganacsatada iyo mudanta kale ee qaybaha kala duwan ee bulshada waxa xilligaasi loo sheegay in hadii wax la isku hayaa ay yihiin arrimo sharci inay ka dhursugaana wadii xaajad wadkaato iyaga dib loogu soo laaban doono burburka ku yimid wadahadjoodka mucaaradka iyo maxaafidka Soomaaliland oo salka ku haya arrimo ku saabsan doorashooyinka madaxtooyada iyo furista urada ayaa mid waliba uu kan kale mas-uuliyadiisa dusha ka saaray xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ku eedeenaya in ay leedahay eedda mas-uuliyadda burburka wadahadalkaasi halka xukuumadda iyo xisbiga kulmiyana ay ku eedeeyaan xisbiyada mucaaradka ah khilaafka oo soo jeetamay kuna soo beegmay xilli ay xaaladda dalka ka jirta ay aad u adag tahay waxa halkaasii ku gudhay rajadii laga qabay in wadahadalada labada geesoodka ah natiijo wanaagsan laga gaari doono madax dhaqameedkii ganacsatadii iyo xubnihii markii horeba bilaabay wadahadalada oo yana maanta hadlay ayaa ka codsaday madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi in uu la yimaado tanaasul badan maadaama uu talada dalka gacanta ku hayo Sultan Maxamuud Guuleed Mire oo kamid ah madax dhaqameedkii dhaxdhaxadinta ka dhaxwaday labada garab ayaa ugu baaqay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi inuu ka tanaasulo halka uu taagan yahay imika si xal looga gaaro khilaafka madaxweyne dadka adiga ayaa ka mas'uula dhulka adiga ka mas'uula adiga ayay ku xugteen oo ku doorteen inaad noloshooda maamusho taariikhda oo aan cidna cafiinina waa iman doontaa maalin maalmaha ka mid ah waa sheegi doontaa adiga iyo raggaad cugatay iyo raggayaga kale dhaqanka la dirtayba nin walba wuxuu qabtay iyo meeshuu galay iyada ayaa sheegi doonta waxaynu ilaahay ka baryaynaa ilaahay inuu taariikhdeenna wanaajiyo waxaanu ka codsanaynaa madaxweyne talada waddanka oo dhan iyo ilaalintiis mas-uuliyadda koobaad adiga ku saaran tahay waxaan ka codsanaynaa inaad arrinka dejiso oo adigu tanaasulka ogaato oo wixii wax ku xalilmayaanba aad soo dhaweyso waxa uu geesta kale u soo jeediyay xisbiyada mucaaradka in iyana ay la yimaadaan nidaam ka duwan midka nabadgelyada wax yeelaya waxaa la isku hayaa waa doorasho waddanku waa dhisan yahay jaamacadaha guuxaya masaajidda aanis aqoonin qur-aanka iyo bayacmushariga dhaqaalaha iyo noloshaa dhisan waxa aa ugu celinaysaan waa inaa waddanka xukuntaan ma wuxuu ku fiican yahay isagoo isku dhalaalay oo waddanka haddii rabash ka dhaco soomaalida diinteedu waa qabyaalad xagga kaluu iska rogaya qabiil buu isu rogaya wax jirayaa ma jiraan wax waliba albaabka kaley fadhiisanayaan waa waxaynu waaye arag ku nahay oo garanayna wey marka ma isagoo dumay oo inaa cidi wax idiin diran doontiyeen kale aan la garanayn ma inaa xukuntaan baa jeclaan lahaydeen isagoo saa u siraadan oo aa markaa shirka unu gashaan sidoo kale waxa uu sultaanku u fariin u diray bulshada Soomaaliland oo uu xasuusiyey inay jirto meelo kale oo loo noqon doono si xal looga gaadho khilaafka jira hase yeeshee aanay horsoodu noqonin burburinta dalkooda iyo dadkoodaba marka laga yimaado madax dhaqameedka ganacsatada iyo shirkadoonka labada gole ma jirto cid kale oo soo kala dhex gashay labada dhinac ee isku haya siyaasadda Soomaaliland.